muddada sanadka golaha wuxuu yeeshay 2 kal fadhi oo midkiiba uu soconayay 4 bilood. labadaas kal fadhi waxaa u qabsoomay baarlamaanka golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed 51 fadhi. kal fadhigii koowaad 28 fadhi, kal fadhigii labaad oo hadda soo dhamaaday 23 fadhi. kal fadhiga koowaad golaha wuxuu aad ugu mashquulay saldhigashadiisa iyo howlgelintiisa, isagoo xooga saaray hirgelinta arrimaha laga maarmaanka u ah habsami u socodka howlihiisa. waxaana ka mid ah howlahaas doorashada guddoonka golaha, samaynta xeeroosaadka uu goluhu ku shaqaynayo, samaynta astaanta aqalka sare lagu aqoonsado oo caawa halkan ka muuqata, ujeedaan gadaalkayga ka muuqata. dhisidda guddi hoosaadyada golaha ee halbowlaha u ah socodsiinta shaqooyinka golaha iyo qorista iyo qaadashada shaqaalaha iyo howlwadeennada kala socodsiinaya howlaha aqalka. mudanayaal, dhammaan howlahaas u qabsoomay golaha kal fadhiga koowaad waxaa hirgeliyey guddiyo kumeel gaar ah oo habeen iyo maalinba u shaqaynayay in goluhu u howlgalo si deg deg ah, taasoo lagu guulaystay in midho dhalkeeda aada caawa markhaati u noqotaan. markaan eegno kal fadhigii labaad ee hadda soo idlaaday, waxaa u qabsooma howlo aada iyo aada u fara badan, laga maarmaanna u ah dowladnimada, korjoogtaynta, xeerdejinta iyo matalaadda, isagoo adeegsanaya guddiyadiisa kuwaas oo mar walba hor keenayay fadhiga guud ee golaha si go-aan looga gaaro. howlahaasna waxaa ka mid ahaa hindiso sharciyeedyo dhowr ah kuwaas oo goluhu si taxadar leh uga baarandegay, iyadoo lagu sargoynayay danaha guud ee qaranka, isagoo mid ka mid ah la meel mariyey halka kuwo kalena u madlan yihiin kal fadhiga soo socda. mudanayaal, goluhu wuxuu soo saaray qaraaro muhiim u ah socodsiinta howlaha aqalka iyo xoojinta nidaamka federaalka, kuwaas oo qeyb ka ah xilka aqalka. adkeynta iyo dardargelinta xiriirka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed iyo golayaasha xeerdejinta ee dowlad goboleedyada si loo xoojiyo loona joogteeyo arrimaha lama huraanka u ah nidaamka federaalka, geedi socodka dib u eegista dastuurka iyo samaynta heer qaran ah, kuwaasoo dhammaantood qeyb ka noqonaya daadihinta dowladnimada aan ku hanweyna. mudanayaal, ugu dambeyntii golahan waxa uu u dhisan yahay ilaalinta dowladnimadeena ku dhisan nidaamka federaalka oo ah rajada keliya ee hadda muuqata, taasoo dib loogu soo yegleeli karo dowladnimada buuxda oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo talinta sharciga, ujeedkeeduna yahay u adeegidda danaha muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta baraarahooda.